howlgalkan oo ahaa mid ay si wada jir u sameeyeen ciidamada booliiska hirshabelle nabadsugidda ciidamada booliiska soomaaliya ee haramcad iyo kuwa amni soomaaliya waxay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada jawhar ee caasimadda maamulka hirshabelle ujeeddada howlgalka oo ahaa xaqiijinta amniga caasimadda hirshabelle ayaa ciidamada midmid waxay u baarayeen guryaha xaafadaha magaalada intii uu socday howlgalkan ciidamada waxay soo qabteen tiro dhallinyaro ah markii uu soo idlaaday howlgalka waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha howlgallada ciidamada booliiska hirshabelle gaashaalan dhexe mukhtaar cabdulla nuur saakay oo ugu dambeysay shaqadan soo qabannay waxaan shaqeyheynay isbuucyadii ka horreeyey idinka saakaad nala kowsateen waxaan shaqeyheynay bishaan oo dhan rondaan wadnay rondadan aan wadnay waxaan kusoo qabannay rag fara badan oo dimbilayaala oo shabaaba iyo qalab uu shabaabka leeyahay sidaad ogtihiinba nagama dhaga yaridiin waa ogtihiin dadkii waa haynaa maxkamadan ku wareejin doonaa hadduu alla yidhaaho saakay waxaan ka howlgalnay degmadan gebi ahaan caasimadeeda waxaan uga howlgalnay nabad sugid booliiska ciidamada haramcadda oo nagula soo kordhiyey dhammaan saraakiisha iyo ciidamada isla howlgalay saaka waxaan soo qabannay na warsamaysiin idinka nala howlgalay waan mahadsantiinan idan leednahay ka saxaafad ahaan mar walba iyo saacad walbana sidaan aad noola shaqaysiinan u baahannahay rag dhallinyaraa ayaa tihiin cadowgu sida ananka uu noo baxsaa idiin baxsaa habartiinuu baxsaa adowgiinuu baxsaa si dacuftinimo ah in laysdhaho ama lagu dilaa haddaad shaqayso ama lagu yeelaa haddaad shaqayso waxaas waxaan rabnaa saxaafadan in niyadeeda ka saarto sidii anankaba anuga saarnay dhimashadu alla xaggiisay ka qoran tahay gacan bini aadan kuma jirto waxaa laynka rabaa firfircooni xayinimo waa laydan soo wacaa saaka waxaa laydan leeyahay booliisaad la shaqaysan iyo nabad sugid iyo amisom waa shaqadiina shaqadiin inaan ku qanacdiin aa laynka rabaa idinkana sidoo kale intoodka saraakiil aananka waa ku qanacsannahay howlgalladan ciidamada ay ka wadaan magaalada jawhar ayaa yimid kadib markii dhowaan laamaha amniga hirshabelle gacanta ay ku soo dhigeen waxyaabaha qarxa iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka al-shabaab ibraahim cali nuur TV Universal jawhar